xaflad lagu soo gootinayay ardayda dugsiga hoose ee Tayo ee sanadkan ka baxday fasalka 8-aad ayaa lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Salaad ayaa warkan halkaas ka soo diray. Munaasabad lagu soo gootinayay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Tayo gaar ahaan fasalka 8-aad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Waxaana ka soo qabiyay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, bahda waxbarashada ee degmada Baran, mas'uuliyiinta waxbarashada ee heer gobol iyo waliba waalidiinta ubadkoodu wax ka barto dugsiga hoose dhexe Tayo iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiga ku yaala magaalada Baran ee gobolka Sanaad. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo gaasibay ayaa ugu horreyntii waxa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Tayo ee degmada Baran, waxaana hadlayay si ka mid ahaa. Waxaa ku hadlayaa afka iskuulka Tayo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardada ka qaran jabinaysa galaaska 8-aad cadii 3-aad. Haddaan iskuulka hore oo bixinkooda ka bixiyo dugsiga Tayo waxaa la aasaasay sanadkii 2005. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada degmada Baran, waxaana hadaladooda ka mid ahaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa fasalka 8-aad inay dhiirigelintan helaan oo ay tan farxad u tahay aanay ahayn inay dhamaysteen waxbarashadii, ay farxad u tahay oo rajeynayaan inay u gudbaan secondary school oo farxaddaas iyo mid lamida insha allah rajeynayna ka qalin jabinayna heer jaamacadeed. Dadka waxaa soo korayo dadka furayaan oo la isugu yimi waa idinka hanka laydinka, waxaan rajeynaynaa inaad ka soo baxaan insha allahu tacaala. Sida wanaagsan u soo qabanqaabisay xafladan arka qiimaha badan, waxaan keliya oo aan hadalkayga ku soo koobaya inaan idhaahdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo sida niyaddaydu ku jirto iyo wanaagaydu ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo imtixaankana ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku baasa, weliba meelo fiican iyo kaalimo fiicanna ku guulaysta ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardayda u diyaar garowday qalinjabintoodii. Waxaa la rabaa magaca dugsigeenna ama idinkaa kor u qaadi kara ama hoos dhigay, insha allah waxaan idin rajeynayaa inaad noqotaan kuwa magaca dugsigooda iyo magaca gobolkaba kor u qaada. Si gaar ah waxaan u salaamayaa ardaydan quruxda badan oo horteeda iiga muuqata. Waxbarashadii ma aha inay dhammeeyeen, laakiinse waxbarashadii umriga ahayd bay dhammeeyeen, waxay u gudbayaan u diyaar garowayaan inay u gudbaan secondary. Geesta kale ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Tayo ee degmada Baran, ahna ardayda munaasabadda soo gootinta loo sameeyey, ayaa halkaas waxay ka soo jeedeen kelmado kala duwan. Tayo waa iskool aqoon iyo tacliim badan, waa geed hal weyn oo lagu soo wada hirtaaye cilmi sayniska iyo languageka iyo luuqadaha ku wada xiran ee umar xarada waa waxaa la arag maanta ku horow. Ardayda midabkeeda qur'aani waa ku maaweysho waa madow iyo cadaan ee umar xarada waa waxaa la arag maanta ku horow. Ugu dambeyntiina ardayda dugsiga hoose dhexe Tayo ayaa waxay shaadeen sharaf ay ugu talagalay gudoosiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayay. Waa Maxamed Axmed Salaad, cagta xaajiga SBC, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.